daawadayaasheena sharafta la ku xiran channelkayga waxaad ku soo dhawaataan qaybta labaad ee sheekadii kun habeen iyo habeen sheekadu waxay noo maraysay qaybteedii koowaad markii labadii boqor ay arkeen waxa beerta qasriga ka dhacaya iyo habdhaqanka foosho xun ay ku kacayaan naagihii qasriga oo ay ugu horeyso naagtii boqor shahriyaar markii uu arkay waxa naagtiisa ay sameynayso ayuu aqligii ka duulay wuxuuna walaalkiisii yaraa ku yiri nagawad meeshaan walaalow ee aan isaga tagne waxba uguma baahnin boqortooyo ilaa aan ka soo aragno in adduunkan ay ku nool yihiin dad anaga nala mid ah ama naga liitaan markaas ayuu ka ogolaaday kadibna labadii boqor si wada jir ah ayay qasrigii ugu soo wada baxeen waxay safar ku jireen maalintii dambe ay geed hoos fariisteen iyagoo daalan geedkii waxaa u dhowaa bad yar meesha ku taalay iyagoo meeshii ku nasanayaan ay baddii hal mar kacday waxaana ka soo baxay wax aad moodo tiir weyn kaas oo cirka isku sii shareeray markay arkeen waxay dareemeen xoogaa cabsi iyagoo geedkii orod ku fuuleen waxayna sii fiirinayeen wax badda ka soo baxay wuxuu yahay hase yeeshee waxa ka soo baxay badda waa jinni aad u weyn aadna u dheer oo feero weyn leh wuxuuna madax ku xambaarsan yahay sanduuq weyn jinkii siduu u soo socday wuxuu imaaday geedkii ay labada boqor ay saarnaayeen markaas ayuu geedkii hoos fariistay wuxuuna furay sanduuqii weynaa markaas ayuu ka soo saaray sanduuq kale oo yar wuu sii furay wuxuuna kala soo baxay gabar aad moodo xuuralcayntii jannada quruxdeeda aad yaabayso sida dayaxana u ifaysa markaas ayuu jinnigii ku yiri gabadha boqoradeedaay waa taan ku soo afduubtay habeenkii aqalgalkaadee waxaan rabaa hadda inaan xoogaa yar seexdo markaas ayuu dhabteeda inta uu madax saartay gabadhii ku seexday gabadhii iyadoo meelaha fiirfiirinaysa ayaa waxay isheedu qabteen labadii boqor ee geedka saarnaa markaas ayay madaxii jinniga intay dhabteeda ka qaaday dhulka dhigtay kadibna u soo jeesatay dhankaa iyo labadii boqor waxayna u ishaartay isha si u soo degtaan markaas ayay dhaheen jinniga cirfiidka ayaan ka baqaynaa anaga markaas ayay ku tiri soo degta haddaydaan soo deginna cirfiidka ayaan soo kicinayaa markaas ayay cabsadeen wayna soo degteen waxay ku tiri haddana markii ay soo degteen labadiina waxaan idinka rabaa inaad ila tumataan oo aad ila raaxaysataan balse way ka diideen hase yeeshee waxay ugu hanjabtay in jinniga ay soo kicin doonto si xunna loo dili doono markaas ayay waxay rabta u sameeyeen gabadha howshii markii ay dhammaatayna waxay jeebkeeda ka soo bixisay kolay yar waxaana ku jiray in ka badan 570 faraanti markaas ayay ku tiri ma garanaysaan waxa ay yihiin faraantiyaashan waxay dhaheen maya ma garanayno markaas ayay gabadhii ku tiri labadii boqor jinnigan aad u jeedaan wuxuu isoo afduubtay habeenkii aqalgalkayga wuxuuna igu xiray sanduuqan isagoo ku sii xiray 7 quful oo waaweyn wuxuuna igu riday badda moolkeeda si uu iga ilaaliyo wax nin ah sidaas oo ay tahayna waxaan la tuntay dhammaan nimankii faraantiyaashan iska lahaa ee idinkana isii faraantiyaashiina labadii boqor markii ay hadalkaas maqleen aad ayay u yaabeen waxayna isku dhaheen haddiiba cirfiidkan saan u weyn oo gabadhan saan u ilaalinaya ay ku dhaceen wixii annaga nagu dhacay wax ka daran waa arrin cajiib iyo weliba loo qaadan wa markaas ayay labadii boqor si deg dega ugu soo laabteen boqortooyadooda boqor shahriyaar oo aad u xanaaqsan ayaa yimid qasrigii wuxuuna amar ku bixiyey in la soo qabto naagtiisa jaariyadihii iyo sidoo kale addoommadii la tuntayba waana lasoo qabqabtay dhammaantoodii qoortaa laga wada jaray intaas kuma ekeen boqor shahriyaare wuxuu amar ku bixiyey in habeen kasta gabar cusub lasoo guuriyo subixiina la dilo wixii sidaas uu haalku ahaaba oo ay sheekadu sidaas ku socotay muddo 3 sano kadib waxaa la waayay wax gabar ah oo gabdhihii oo dhan waxay isku beddeleen wax la dilo iyo wax ka carara meesha wasiirkii u qaabilsanaa boqorada dhanka guurka maalintaas markuu soo waayay wax gabar oo uu dhiso ayuu gurigiisa yimaaday isagoo aada u murugaysan wasiirkaasi wuxuu dhalay laba gabdhood oo aada u qurux badan mid weyn waxaa la dhihi jiray shahrazaad midda yarna waxaa la dhihi jiray dunyazaad midda weyn ee shahrazaad waxay ahayd gabar mutacallimada oo wax badan ka taqaana kutubta taariikhda iyo sheekooyinkii boqoradii hore iyo wararkii ummadihii hore waxaana la sheegay in gabadhaasi shahrazaad ay baratay in ka badan
كن كتاب أو كسابسان تاريخ ذي يشيكوين كي هوري شهرزاد وحايا هد قبر آدو أقل بادن وحينا عرقتي آبهيدو أو وجيجي مرغاك موقتا وحينا كودا هدي آبو محاكو قودا عي أو سزانو لن أقو مرغي سنتهي مركاس أيو وزير كي قبرديس أشيغي سدي وحو جيران وحونا كويري وحالا إقربا إنان عاو بقر كقبر أصوديسو هديان أصوديسو وايان والي ديليا مركاس أي شهرزاد آبهيدو كودا هدي آبو أنيغا إيغوري لاومت أي نخونيسا إن لا إدلو أما إنان مدح فرشة النقضو قبدا بضان أو مسلمين أه أو هلاك سمي لهايين مركاس أيو وزير كي كويري وان كو عبسانا يا نفتا ده هاليسا جلينين مركاس أي كتري إيانا وان كو خسبانا هاي مداس أو واعلاقا ما مارمان أي إيغوري مركاس أيو كويري هدانا وحان كاقا عبسانا يا إني كو كودعان وحي كودعاي ديبيجي إيو داميركي أو نينكي بيرليغ لها مركاس أي كتري محا كودعاي آبو halkaas ay noo joogto qaybta labaad ee sheekada kun habeen iyo habeen la socda qaybta saddexaad ee sheekada iyo habeenada soo aadanadu ee baydmo waad kuma asantahay daawashada sheekadan fadlan hadii aad ka heshay like dhe share garee subscribe dhe channel kan la wadaag asxaabtaada maasanid.